degmada beledweyne oo kale inta mashaariicda taalo lacag 10 milyan ana kor lahay oo degmada beledweyne kale ay leedahay waxa ku jira guriga doqo magaalada waxa ku jira gudoomiyaha gobolka hiiraan gurigiisa ku jiro waxa ku jira laamiga ku jira laamiyada waxa ku jira interlog magaaladaas degmadaas loo la dhigi lahay mashaariic fara badan ee degmadaas naga hortaagan yahay aan guud ahaan go'aankeeda qaadanno in mashruuc kasta yimaado oo fulada dadka deegaanka ha qaataano taladeeda hadii aan ka faa'iideysan weyno mashruuc kasta wuxuu leedahay deadline waxa imaanaysa in la yiraahdo Hirshabeel loo ka faa'iideysan weeyse ha laga wareejiyo state level loo wareejiyo imaanaysa afar sano taageer oo maleena mashruuca dawladda hoose ee degmada beledweyne dadkii oo degmada u dhashaan hortaagan ma aha nin kor u yimiday xaqiiqda aan ka hadalno hadii la soo ruur sheegay la yiraahdo mashruucyadan hadduu sheekada leexda ummadan hadana wax ku soo kordhinayna wax u yimid uga leexda qof diidi karta ma jirto waa hortaaga waa dadkii ka dhashay degmada u dhashay kali in la soo ruur sheego bishay ay halaas bisay u baahan tahay kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xiisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu gudturjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tv-yada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga haddaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay